ururka warbaahinta puntland maab ayaa maanta tobabar boosaaso ugu qabatay wariyaal ka kala yimid qaar ka mid a degmooyinka gobollada bari iyo sanaag. Saxufiyiinta waxaa lagu tababarayay badqabka wariyaha xilliga doorashooyinka. Aqoon kororsiga ayaa waxaa daaha ka qaaday duqa magaalada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaam iyo guddoomiyaha ururka maab maxamed daahir caysane. Run ahaantii sida wada ogsoonahay, warbaahintu waa shayga ugu muhiimsan oo soo bandhiga wax walba oo wanaaga oo ka soconaya koonkan, si gaar ahaan bay duruufo gaara u qabaan dadka ka shaqaynaya warbaahinta Soomaaliya iyo Puntland-ba. Waxay ku shaqeeyaan xaalado iyo marxalado adag uusan fahmi karin qof kasta. Run ahaantii waxaynu ku dhiirigelinayaa adeegga aad u adeegaysaan, sabrka aad u sabureysaan, iyo dadaalka iyo juhdiga aad wadaan inaad mar walba soo bandhigtaan wararka iyo wixii ka socda Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, waynu ku dhiirigelinayaa. Waxaan si gaar u dhiirigelinayaa maab oo maanta shirkan ama tababarkan oo ah mid muhiim ah agaasinkeeda yeelatay. Run ahaantii xilliyada doorashaduna waa xilliyada ugu badan oo khalkhalka ugu badan uu dhaco. Wariyuhuna waa xilliga qofka keliya oo wixii xaqiiqa oo jirta ama wixii runa. Halkan nooga bilaabmi doona maanta haddii rabbi idmo aqoon isweydaarsi soconaya 4 maalmood, kaasi oo ku saabsan badqabka saxafiga iyo habka taminta doorashooyinka. Doorashadii Soomaaliya ayaa waqtigeedii la joogaa, waxaa muhiim noqotay in aan urur ahaan isku diyaarino warbaahinteenana iyo halwadeenadeedana aan u diyaarino sidii ay u soo tabin lahaayeen magaalooyinka Garoowe iyo Qardho. Garoowe iyo Boosaaso ayaa waxaa la go'aamiyey inay noqdo laba deegaan doorasho oo maxalliyada ay xildhibaanada waxaa way lagu doorto. Sababtaasaa labada magaalo aan u dooranay, kadibna waxaa weeye aan ugu soo darnay maxalliya magaalooyin kale oo lolahu ka socdana inay ka yimaadaan maxaa la yidhaahdaa halwadeenada warbaahintu. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.